halkan aan taaganahay waa goobta ay ka dhacday dhacdadii shalay. Deegaanka Bariiri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Labo qof ayaa lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay. Waxaa falkan geystay qaar ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Bariiri. Ma ahan markii ugu horreysay uu ka dhacayo dil noocan oo kale ah deegaanka Bariiri, balse dhowr jeer ayuu soo laalaabtay. Qaar ka tirsan waalidiintii dhalay dadka la dilay ayaa cabasho ah, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin cadaalad. Meeqa jir waay? Labaatan jir waay. Wax dambi u galan male. Waa u soo tuuri taleefan ay soo dir hooy miyaha birmaana markii li dhahayd waa wiilkaadan waa la dilay li dhahayo id oo gaaga ugaysatina ma jirto ina un nankii oo dir oo shareed musnugrini maraysi ila todoba qof asada ka marahay ilaa day dowladda Soomaali ay tihiin anaga bilay ma ana la'aan dhiiggan la kabinay sidahay wax godob oo reer Bariiri lan qabo jirta in dhibaatada reer Bariiri la kahay dhibaatadan loo jooji ciidankana hanifa sahay maalin kasta oo gabroogan dhalinyaradan ugaarsidahay lama horta anaga qoladan gorgor daraad wiilay naga dileen waa loo cafiyey shalan la wiilo walaalaheena beer ka imaadeen intay wajiga ka xirteen meel iskool geysteen ay madaxda ka toogteen marka cid wax noo qabanaysa malaha anaga cid soo dabagalaysa malaha ma fahmi maalin walba guryaheena la galooya waa la jabsan looya gurigan heer hibila iskale heer hibila leh qof le waca gurigaas heer hibil waa laleeyay qufulada la jibnaa naagihii la fulfuulooya hantadooda la dhucooya cid ka hadlaysa male sarkaal iyo kan iyo kaan u sheegna wuxuu leeyahay anaga niga qabanayn cid wax naga qabanayso ama cid wax noo qabanayso malaha maalin walba naagiheena suuqa lagu qashaadooya wiilasheeni waa dhameynaya maalin kasta waana gumaado waaya hadda cabasho jeesanin wax wax noo qabanay malaha dowladdii waa ku codsanaynaa inaan nimankan wiilasheen dhameeyeen cadaaladda noo saaraan rabnaa in tiirkii la doono saaraan rabnaa dilalka isdaba jooga ay geysanayaan ciidamada ka howlgala Bariiri ayaa aada u batay muddooyinkana dambe waxaa gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey falkan sid cali cabdi maxamed goobjoog tv Bishaaro, macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga SIM card la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager, sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyn intii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsan.